السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل وناكسن داوضي الميل والواجوكتان هالكنيه وهون كيبل تي في وآد كلاس عطان مرولبا برامجيو يو ورارك لحريرا الرماها الصومالي ذا إيه جيس كبا برامج كينان وبرامج جارو سيقاران وقرفين دونو حالادا ديغان بارلمانيتك كامن كونجي وحامرتين نوغو حلبانك لغاسو دورتو ديغان كاسي يوسف حسن عبدي حافد ديسلي ايا قيب كاها ديغان بارلمانيت كامن كونجي وحانا انت بضن برامج كينان كوفلان قين دونا حدي وقول سامحو حلبان يوسف حسن عبدي مدة طبان صناعها ايو هادا ديغان بارلمانيت كان وكاها حلبان مدة دا سيادة هيد وحقبت كي حلبان كا ايو وحيابهي kala duwanaa ee ula soo kulmay sidoo kale to waxa soo socota amaba aan inagu soo wajahan doorasho la filayay ee waddanka Kenya ka dhacdo iyadana xildhibaanku waxa mustaqbalka soo socda iyo horumarka qaybaha hadda xaafada ka dhiman waan eegi doonaa si guud waxaan iyadana eegi doonaa arrimaha waddanka Kenya waxaabaha ka qusay Soomaalida dhinaca siyaasadda marka la fiiriyo xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga ahaa soo dhawow oo ku faraxsanahay maanta inaan deegan baarlamaaneedkii gaar ahaan xaafadii aan isku wareysanayno oo bulshadii Soomaaliyeedna halkan kula wadaagayso marka kubad xildhibaan soo dhawow waxaan jeclaan lahayn inaad bal dadka aan aqoonin deegaanka Kamankunji oo xaafadii Isli ay qayb ka tahay bal waxa uu ka kooban yahay iyo inta qaybood uu yahay marka hore inaad noo iftiimiso Kamankunji waa deegaan kamid ah magaalada madaxda dalka waa 17 deegaan bay u kala qaybsan tahay Kamankunji waa mid kamid ah shan qaybood bay marka u sii kala go'daa shanta qaybood xaafadan Isliye Soomaalidu ay ku badan tahay ba qaybta ugu horeysa qayb labaad waxa weeyaan air base oo yidhan dadka Soomaalidu ay ku badan yihiin qaybta saddexaad California qaybta afraadna waa qayb kale oo la yiraahdo Isli South qaybta ugu weyn uguna tiro badan uguna dad badan waxaa la yiraahdaa Pumwani Shaurimoyo marka waa shanta qaybood Soomaalidu qaybta waqooyi deegaanka ayay degaan laakiinse koonfurta kuma badna mana degaan inta badan qabaailada kaleta ee waddanka ayaa u badan marka xisaab ahaan Kamankunji ilaa 400 kun oo qof baa ku nool oo u hoyda 300 kunna way u soo shaqeeyay maadaan ganacsi bay ku leeyihiin amase hawla ayay u yimaadaan oo iminka Isliyo kale magaalay noqotay sideedaba la mid ah magaalada madaxda dalka oo xagga ganacsiga waa ganacsiga ugu weyn ee dalka maanta waxaa jirta qayb kale oo la yiraahdo Kikomba suuq weyn oo Kikomba la yiraahdo oo iyadana kumanaan qof ay u soo shaqo tagaan oo ah suuqa waa suuq banaan oo aan dhisnayn oo meelo badan lisaga yimaado dharka duuga ah lagu iibiyo marka Kamankunji waa 5 kilomitir iyo bad waa deegaanka ugu yar ma aha un magaalada Nairobi ee waddanka oo dhan deegaan kale oo ka yar markii deegaan baarlamaaneed ahaan haa marka la isgarab dhigo 5 kilomitir iyo bad weeyaan marka aad aragto deegaamada Soomaalida oo kale ee baarlamaanka qaarkood waa 20 kun oo square kilomitir waa isbarbar dhigi kartaa warka waa meel yar oo laakiin si aad u dad badan oo ganacsi fara badan uu ka socdo hawlo badan ay ka socdaan oo qayb weyn ka qaadanaysa dhaqaalaha waddanka waa yahay marka aan fiirino muddadaas aad adigu xildhibaanka ahayd intii ka horeysay aman iskaga soo gudubno xaafadana waa noo sheegtay noo sharaxday muddadii xildhibaane aad xilka baarlamaanka ku matalaysay deegaan baarlamaaneedka Kamankunji muddo 10 sano ay hadda ahayd markii hore laba jeer oo 2013 2017 doorashadii ahayd iyo markii ka horeysay oo waqti kooban aad joogtay oo ay jirtay bal intaas iyada aha waxyaabihii noo qabsoomay waxyaabaha ugu muhiimsanaa maxaad is leedahay weeye runtii waxaan ku horeen lahaa markii ugu horeyso deegaankan 2017 sanee Kenya ay gobolnimada haysatay lagama dooran xildhibaan Soomaaliya nin Soomaalina kuma guuleysa marka 2011 taariikh bay ahayd waa markii ugu horeysay ee nin Soomaali ah loo soo doorto kursigan Kamankunji oo ka tirsan magaalada madaxda dalka marka taaruun ahaanteedii guul weyn oo taariikhi bay noo ahayd anagu haddaan ahay dadka Soomaalida markii la soo doortayna baahi weyn baa ka jirtay deegaankan weliba
حافظة نسلية وما أنت بلدة مال آدو بربر سنبا يهيد مال آدو كالدات سنو عن عد كل هاين دولد هوسي يا دولد سربا أي يهيد مال دات كيدو أنا حقوق دادا أنا أوراد سنكرين مال أوراد سدانية مال أي وحكا قبطان أنا تشيرين أي يهيد مركا تنقوه رئيسة أنكوك رئيسة وحيا هيد قف سوماليا أو كور هيا لبعت هذا هي لبكة هاي استدادك أيها الحلوان نقضي مركي وجوه رئيسنا وحام بلابينا كهادلو لبعتوين كدادك هاي استا حق حقوق ذا مشكلة ذا بليسكا مثلا أي ديجا أدي أدب دادكو لب أي جهة هاي ستة وراكان أي ديجا كي باندا إن دادك سوامالو أي هلان باستبور كسيدا سوكرتو لبدن باكتشري مركا حق أي ديجا aydiga waxa laga qaaran jiray meel magaalada dhaxdeeda ah xaruntii lagu bixin lahaaban halkan ka furnay oo kamkuunji maanta qofka uma baahna inuu meel kale tago marka kumanaan Soomaali oo berigi horeeto Nairobi u tagi lahayd ama se gobolada Garissa Wajeer iyo Mandera ku soo lugay lahayd ayaa halkan iminka ka qaata waraaqahooda waxa kale toon ka sameeyney Huduma Center laba Huduma Center oo meelaha laga goostay laysamada driving license ka hanuqdo ID ga hanuqdo waraaqaha dawladda oo dhan meesha ay ka soo galaan deesa shuruucdi waxyaabaha waraaqaha sharciiga dawladda oo dhan in laga halka loo keenay dad Soomaalina way ka shaqeeyaan xibnaha kamida Huduma Center waxaan aad iyo aad u bedelnay nabadgelyada xaafada xaafada nabadgelyada aad u xuntahay oo la iska soo galo oo la boobabayahay markii dambena hadii argagixisadii baa nagu soo badatay oo ciriiri baan galay waxyeelada soo dhan waa la dagaalanay amnigi baan kordhinay iminka isli waxay leedahay afar police station bankadu dhaqaaqdaba police station baa ka jira marka dadku amni bay heleen nabadgelyo heleen xasilooraan bay heleen marka aad fiiriso xildhibaane 2011kii adigoo Soomaaliya markii ugu horeysay in isli laga doorto kaaman kunji laga doorto halmaan hadal kuma jiro dareenkaagu sidee buu noqday ilaa maanta iyo maalinka marka aad inta qiimeyso dareen ahaan adoo nin Soomaali ah nin muslima meesha ay dadkaagu ugu badnaayeen magaalada Nairobi in laga doortay oo horeyna aysan u dhicin in qof laga doorto caasimada dhan Soomaaliya sidaad oo kale dareenka ay ku siinaysaa runtii aad iyo aad baan ugu farxay laakiin waxaan doonayaa inaan dib ugu noqdo taariikhda halkan waxaan anagu ku toognay dad aan la jeclayn oo raali laga ahayn oo la naceb yahay oo loo haysta inaanay ka mid ahayn dalka Kenya dad soo galeeti ah qaxooti ah anigu markaan xaafadan ku korayay shifta la oran jiray shiftagaas marka anigu marnaba kuma soo toosin inta aan dhalinyarka ahayn xaafadan ku soo korayay inaan maalin la idooran doono oo aan maamule ka noqon doono oo aan madax u noqon doono dadka reer Isli marka run ahaantii isbeddelkaasi isbeddel aad iyo aad ii dhiirri geliyay oon aad ugu farxay dadkeenana qeyradooda iyo qiimahooda sare u qaaday bay ahayd macnihii maanta waxaan ahay dad xaafadoodii jooga oo milkiyeystay oon marti ku ahayn oo nin afkooda ku hadlo dhaqankooda yaqaano oo la jira uu joogo u fadhiya baarlamaanka dalka Kenya marka fikrad ahaan psychologically ba taasi wax weyn bay ka bedeshay fikradda dadka Soomaalida halkan anigu markaan ku guuleystay doorashooyinkii ka dambeeyay dad fara badan oo Soomaali ba soo baxay oo tartanada u soo baxay ha oo xildhibaannimo raba MCA nimo raba aad u fara badan marka dadku waxay ku leeyihiin dadkan miyey waalan yihiin ma waalna ee waxa weeyaan waxay fursad baa noo furantay waxay arkeen meeshii inuu nin Soomaali fadhiyo inay xaafad Soomaali tahay Soomaalidana inay cod iyo awood ku leedahay xildhibaannimo gabnannimo iyo madaxtinimo kalena inay u tartami karaan marka himad iyo dhiirigelin iyo geesinimo aan horey u jirin ayayna soo gelisay Soomaalidu way karti badan yihiin xagga ganacsiga way ku fiican yihiin way firfircoon yihiin ganacsi badan bay ku yeesheen laakiinse ganacsigaadu wax qiimo u leeyahay ma jirto
هدي أنا اللهين أود سياسات أو دا جناح سجادة أود دا يقويس كادا أتكون دافع كريم سياسة أنا حقوق هذه زوجة مركا ما أنت وحمو قت جناح سج كسكو وحنو سكر دا أود سياسات دنا كلنا هاي مقال ما دحد ذلك وأن وكيل كلنا هاي بالامريكا أن هاد لي كرنو أن استدافع كرنو أنو دا قالمي كرنو حقوق دنا وحي نجم قرنا أن راد سكرنو ولي مرد عضي مركي أذكر سجرا ديني سوكلاتو تصالحان أما هاد مركي كدم بيجي أوكلاتو إن أي دتك قارو سومالي دو أوكلاتو كرهان محد إسكوالي ساود جوردي ساكر سجنا مهلي كرتيد وأدب تاسيل رونهانتي مركي أن دمع إيجاد على كرسي كم كونجي تشيهان بان وقت جدات فربدا ون معايو دون إن شيجينو وزير دلك كاها سلاكيل سل سلكاها بان تلاهان وقت جي نين كمدا نما كاسين تو إلى فرستة بيقول وريوسفو نين أقول له قيمة له ويا أرق نما له ودقم بان كمود إنه قول ما تسوى على ته كم كونجي وكرسي نما كويله أي سكليه وينقطع ربدانيه وأنا قلا دقالة بدنية هاي كرسي أن هنغوري نجعلي كرامة هاي شقف في عم بعد سكاس هاي ستة هاي سوال شيدان كيسكر نارو كنو كشقة دادي أنا جانا هن كعيني أدي جانا هاي خسارين ده فرق بدن بفكر ده قوي من لجعلي كرو وحلاقة قادن كرئينا نهاي هاي كم كونجي مركا رونتي هذا قف شلة سنة أو قلب شلة سنة أنا هاي وأنا سكر نقول لها شقة دادي بان كنو قلا لكن أرين تاسي ويسيد الرجل يصير، وحنقول آن كوجارة إن أنت تجابينه إن عبسيدا دت كان وقبان إنه وح كتشرو، أما سين أن كرتي أولي أنا هنا وح وح خبسان كرنا وحنا عد كنا أن قادن كرنا عد كنا سياسة ذات أن ودن كر قادن كرنا وان إن أجانا دت كان إنه وان مدينا رنتي عبسيدا بدن ودت كلا قبينا وحيه دت كأنت بدن وح كورنا يعني سوامالك قبيل بيوح كو خبسته قرن كاسي قبيل كا أي سامينا يا مركا وحنا كمهليس انتو دبضنا بابور باسيدا أرجع انت لوجو قرتو قارس وشير يا مندرة لجيا مركا وحكو توجا أما سو وحكو جرب استاجا يا ماتشيران هاي سلو جوين لكن رونا هانتي أنا بقول ده سد حد شيران كي استاجا كم كونجي وحقيم وقتدات كسوماليدو إنا يستعليهن إنا يمديسنيهن مركا أيضاً تجود السعودان وحن حسوسنا هاي دورشادة إذا قبلا فرب بدنو حافظة كلا كي يمد إنا يصفك كوكو وقعينو يصفك استاقنايين ساعدة ولا كري واي وسيكا استلقو سمايين لغا إريو ودي دي إلها بينك وحانا نبو أوغا هاي قبل أورا وتمن ماشي وإنت يصفك كو ترتي اسبتال لغايو هاي كل شيء مركا عد كادي فوشي هميشا كو قبط مركا قيرا دا سيئيو عدق وحكي أنت مركز الأوجاد وقفكوا إنه وحقبسان كرو وحنا اللي هلك كرو ده كوي مذوبيان وحنا وي وده قبسانيان نسيب وناقنا أنا وحنا أركا إن ده كسومالي ده إلهي مك جرعسته إن يسكت دوبني إن يدنهان وده شقيان وحنا نشعلها إن سداس وجبابي أنا وحنا هاي نن دقهان دقنهان إيو تبا برهان إيو فكرة دهان لجوسو كوريا سومالي نمو هذه يشرنا وحنا نشعلها من نماذج دتك الصومالي ده كان الشقية من نماذج الصومالي قفك الصومالي ده مركي وحيس وكردان وان كفر حي وحيس وكرد قفك الصومالي ده مركو داوى عم سحنون جارنا وان كدن قدا مركا أناو أنت عن حل دبانك ها وحيلا عن علاس كبدن ساري ومن نماذج وذا شركة وحوذا قبسجة إسقرب قبشة دتك الصومالي ده أيان هذه يشير هذه هذا علاس سارة نسيب وناقنا إلهي من كوانكو قولي سنة حافظ دينا إسلي ويمي سنتهاي داتكو هالميل بيوه دا تشيرا دليل كا إسكا عادقة وو تشيرا أو باهيدا قفكا هالقف مادا مين كارو وحكستو تسمايسو مركاد قف آد كباو قليسو مالين تدن با سوكس بانو باهانا هاي بو كورانا يا سوكس كا مركاد سيسانا سيروال بو باهانا يا شعر مركاد او قليسانا جاكت بو باهانا يا qofku markuu dhargo wuxuu baahanayaa meel fiican oo inuu dego caruurtiisa inuu wax baro hamiga qofka binaadanka waligiiba ma dhamaanayo wax inta aan noolnahay maalinba tilaba maalinba meel maraya waye marka aan fiirino xil dibaane maalinkaas ragisa ku yiri wali intaad ku noqotay ma ku dhahan warniyo aad anaga qumana waan isaragnaa nin kamid ah nimankaasi yiri
اسكدا مركي دبن صوبحي دتكي تاجري بو كمدها مركا مالين با ودا فريسنا و خويري نين يهو سي خالدان كو هايستي اني و خان كو اركي نين جليسن او ودماد رير قلبيت كو سو نولايو ديبكا اي رفاتكا ايو اي دغالكا سياسادهد ها ميشن ديبكا كجيرا اي دغالكا سياسادهد ان ان كسو بخي كارين لكن رونتي وان كو ايغي انتا دورشده كو جيرتي اد اديغاغا ايو سيدا ادم دورشده اوغا سو قيب غشاي با ايغا يابيسه سببتو اه ددكا اد لا ترتميسي ايا لا سوقين بايهاي دد بين خرافات فدنا كو اديغانايا markii ay u suurta gali waayeen inay ku guuleystaan beentaas iyo khuraafaadkaas iyo propagandadana dhalinyaro tuuga iyo ama si ayal suuqina suuqa ku soo faraqaya ayad la kulantay laakiin si fiican baad ma uma mushe doorashadaadi oo sharaf leh dadkana waad ka dhaadhicisa fikradda aad qabto waanay ku doorteen marka u shaqee wayahay inta aanu gelin wax qabadka dhinaca waxaan la socdaa hore wariyadu ahayd kadib haddana waa ki hay'adaha oo UN-ka aad muddo ka shaqeynaysay madaxdi hay'adaha aad kaga timid ee wada shaqeynayseen cidna ma ku tiri Yuusuf Xasan oo nin waxaad ahayd hay'adaha caalamka ka shaqeeya meel walba caalamkii jooga ee shaqo fiican haysta maxaa kugu soo celiyay meeshan yar ee kooban markii aan ururka qaxootiga ee umadaha midoobay aan u sheegay inaan ka tagayo shaqada waxaa madax ka ahaa Antonio Guterres نكن سكرتير جنرال كيمكا وحي ويره وحي ويري مخا كوغو دحاي رير باد لهداهي مسؤول با تهي شقف في عن باد هيستا مخاد او توريسا وخا اد هيستو او وخان لا اوغين انغو سياسي بان اهان جيري بو ويري وخان اها رئيس الوزراء برد دلك البرتغيز خلدبان وانا اهان جيري سياسه دل اسكو ما هلين كرو مالين عد با لايغا لايغا قادر رئيس الوزراء نمدو كسو دقاقاي marka iskuma hubtid siyaasadna la iskuma haleen kare wadan 20 iyo sanado dheeraad ah baad ka magneed baan ku noqonaysaa bal ka soo fikir kama soo fikiraya baan resignation keygi baan qoray miski say sarned ilaa inta la iga dooranay markii dambe in saragna wuxuu wiiri waxaan ka cabsii qabay dhawayto inta yimid ba xitaa deegaanka uu soo booqdo inaad ku khasaarto aad shaqalaan noqoto waxaan doonayaa inaad shaqadaada ku soo noqoto inaad waalantood waxaan helaynin baan ogaa laakiin nasiib wanaag waad heshay markii uu agaasimaha guud ee umadaha midoobay noqday xafadan buu nagu soo booqday wuu noo yimid shicibka reerka Mkunji markuu la hadlay wuxuu yiri nin waalan baa xildhibaan idin ah anigu siyaasi baan ahaan jiray waa la soo doortay ra-iisul wasaare noqday waan ka tagayo umadaha midoobay baan tagay u wareegay laakiin lama arag buu yiri nin United Nations ka chaga fiican ka haysto iskaga tagay oo bad siyaasadeed galay marka waad nasiib badan tihiin garab qabta marka dad badan baa kulli taba la yaaban qof professional ah oo shaqo fiican iska haysta waxa uu ka doonayo badan iyo qaska siyaasadda aanu soo noqono marka su'aasheeni ahayd waxaabaha inoo qabsomay marka aad marka qiimeyso adiga oo ka tusaale qaadanaya dadkii maalinka ku niyad jabinayay kuwii aad shaqadii aad joogtay kaga timid oo maalinka ku lahaa warka joog ee go'aannadii aad qaadatay wixii dhan adoo ka tusaale qaadanaya maanta ma isleedahay allaylehe go'aankaagu waa saxsana go'aankaygu sax buu ahaa sababtoo ah anigu wadamo shisheeyaan kasoo shaqeyn jiray shirkado shisheeyaan aanu shaqeyn jiray wadamo dhisan dad dhisan ayaan ka shaqeyn jiray markaan had iyo jeer halkan ku soo noqdo oo dhibka ka jira horumar la'aanta ka jirta aan arkana xanuun badan bay igu dhalin jirtay marka dhowr jeer baan isweydiiyey wadamadan aad tagaysay quruxda badan ee jidadka fiican leh ee daaraha quruxsan leh ee dugsiyada fiican leh ee dhisan dad baa dhistay dadkii lahaa baa dhistay markaasoo kuma habboona adigu aqoonyahan haddaad tahay waaye aragnimana haddaad leedahay aqoonta iyo waaye aragnimada aad leedahay inaad wax ugu qabato dadkaada iyo dalkaaga sababaha ugu culus ee igu dhaliyay go'aankan inaan Mkunji ka istaago taas ay ahayd marka aan meeshan maro oo jidadkeeda burbursan aan arko marka aan meeshan maro oo sida
أسكرت يدولد أيولد قميان شعب كصوماليات أنا أركو أيان مركز قرتي إن أنا أنو فائدة إلى حين إن أنا برواق داس نلاش أسفي عن سجتشرو دتك يقويس كي أنكر دشان عيسد أنو بابان مركز مركي أنسو لا إصاب دورتي وحيله وجو بدنا دتك أيك كدبك كهستي وحوها شدت كوكان شد كني مك أن تاجن هاي فاست أفنيو أي مكلوجو مجحابي سنة محمد يوسف حاجي دي قوها بحالة أن جار جعمت كلوجو جد بتشري مركو روب كديو قرن بيهايت أو شد بابا سنبوها شد كان جنواي رونجي أنا قدم بيه سيدا سكرو بابا سنة فاست أفنيو سكند أفنيو ثاد أفنيو متشري مراتينا متشري مركا علاس كوا حنسارة سيدي لوردس لها شدات كاس ما أنتنا نسيب وانا شدات وين وقروح سنبا ماشي كسر ما اسمه جناح سجنا وسيك كله ما لها شدات كا يكاد يسنجين لحية لبعتن مول با كدسنا مركا لا يسود دورت ما أنت تضباطن يشان بي مريات كم دا أقدم بي دارتن قروح دا بدن يارة تاوز طبعاً كتبقى وحدا لسي نك جناسجا إنه مالجشده اسمه حافظ وسرع وقعي نبتقليه دي حافظ وهجاتي حسيلون أنت حافظ وهجاتي إيو حافظ يو هجان هجان لسكوها لينكرو ولا تشانكرو أو حقبلا وتوجو مركا تاسا كنيسة إن كوكر صونا هاي جو أنا دي أنجارين إن ويستاج هلكن إنه صحيح كان لبعض وحياة حق أس نبتقليه حافظا مركي لدونه أيه لسوي ريتشي هبين يا درار انت لا سوق على دتك الاورسن جيري مال بوليس ستيشن هو كب حسن بالتو بيجري مركي اوغو هريسه بتلابويكي ان افتر نيبا كاميرا ملحدي بليس كان اسك بدلني مامولكي ديغان كان اسك بدلني عود بان كو يلاني مركا بليس كا ودان كان ديباتوين فربدان با كجيرا مال كاستو تكتبا كا اسلي يا كم كونجي كلغد ما لكن ما أنت سيدي بريجي هريتو أي نوبس ودك دك تشري أو واحد دونان أيكو سمين تشري ما دع كرتو ما لين دوتو نمان جرع ستي هل كان كقب سدين نمان كعشور تكمل ده وكذا بقولنا بقول ده نيري قاتل مركب وحن رسيد داي وانا رسيد داي مركا وحيلا بدن بان وحكا قبان كرنا وحيلا بدن بان كلا دجال مي كرنا هدي أنا نحل دبان سوماليا ده حافظ كل هين وحصل إنه مسوي تودي dad kale umba ku shaqeysan laha nin kale oo shisheeyay xildhibaan noo aha dhaqaalaha xafada loogu talagana meelo kale loogu takrifali laha dibkii iyo rafaadka jirana horey umbu si socon lahayo nin ku danqanayo ka warhayaba ma aha ninkaas marka run ahaantii aad iyo aad bay u fiicnaad inaan u istaago wayahay dhinaca hadeen u nimaadno horumarka oo kaleeto oo aad qayb ka mid ah hadda ka dhawaajisay wadooyinka isli markii la fiiriyo xilligaas iyada aha wadooyinku isbeddel badan ba maanta iyo waqtiga markii la soo fiiriyo ayaa ka jira waxaan filayaa ree isliin inay wada og yihiin midaas iyada aha marka aan fiirino kuwa hadda aan wali dhismin ama kuwa hadda u dambeeyo oo kaleeto wadooyin waxaa ku jira sharciyan xitaa sidaan ogsoonahay county government laga rabo inay dhisto oo wadooyinka gaagaaban oo kaleeto jakshanada dhaxmara wadooyinka hadda first avenue second avenue ama dhinaca california oo kaleeto baa noqote ilaa iyo hadda marka aad fiiriso ma isleedahay halkii loo baahnaa bay wax joogan halka ay wax taagan yihiinse halkee looga dhaqaaqi kara runtii ma oran karo faanole farakama qodnay soomaaliye tiraahda marka runtii islii deegaan yar bay ahayd maanta waa magaalo anigu maba oran karaba islii waa xaafad waa beled beled baa halkan ka dhashay weyn beledna markuu dhismayo markaad meel dhamayso meel kala banaanaanayso marka way jiraan jidad yaryar oo ay dowladda hoose ku shaqo leedahay oo aan dhammaystirneyn oo loo baahan in la dhammaystiro dowladda hoosena marka aad eegto siyaasadeeda dowladdii ugu horeysay ninkii dheero la oran jiray shantii sano ee ugu horeysay mucaarad buu ahaa oo mucaarad ahaa wax badan oo qaban dowladdii ka dambeysay nin soonko la yidhaahda madax ka ahaa oo nala dagaalsanaaba hal jid amase hal taaka oo uu wax kaga qabtay kamkunji ma jirin mana doonaynin sababtoo ah colaad yuusuf buu la colaadsanaa soomaali buu colaad kula jiray wuxuu ku dhaadsanaa inaana waxba loo qaban intuu
جبنر كها نسيبوناك موقتها يقدر هقدم بيرهنان سوماليدة إن أتكد عدون تانا موقية أساقي بيسام يسوي وو تجي ما أنت واحد شرا نين دايركتر جنرالا أو دكان كان مقالة نيروبي ملحكا جنوبادي اللي يرهدو أو سوفي عنا نو ولا شقينه دولة السرية دولة ده سنة سوفي عنا وش قيسه إمي كان هاد لي لحية تبان شيء ده كتر سنة حافظ أو أنا إن هري وحلاقة قبنا ودولة ده هو سعي ضيع ذي أي لسه يان وكم دي هاي شيء كان دبات هذا فرق بدل نجاح ستي جام ستريت لا يراد دوام بقندرس كيس على بحنا يا اسمه ولا بلابيا شدات كان كاليفورنيا لنا ولا ولا لسه يان شدات كان يريرنا إلى سديد يا سجال لحد بلاد الصوص أو توالا دم استريا مركا رونهانتي نينكا حلبانكا ودواغ كرا وجوابين كرا بعلمن كو عدك سجين كرا علاس بدولة صار كرا لكن جو آن كان اسمه وحكو حرنت هاي دولة دقالها هاي ست مركا دولة هي دقالها هاي ست هدي أنا إسكودنا أنا دوح أودين وحن كم قبنا يسوع سيدا أنا وجان دولة هوسة نيروبي لبادي كال حلي على صور دافع على صور دافع لكن سو حن كورة شرونا هاي سنة كان نهاري إن وحي نجا حرسنا هاي يريرا إن ينور دم استريا مركا أرونا هانتي وحيرب بدن قبنا كرنا ويشرا أولو بحني هاي إن لسي لسي كوديو لكن سمالين مقالة لغو مادي سيكارو وحا أناقو إنتا سيكارو تو نودر دوكسية دي نوكالي أد بيو بابا سناي تو دبيو توان دوكسي بان لانا هاي أو ساري كواهو سيي كوا ساري إنتا دان وحبرشا دينا تسينين مدن ودوينكا وحان هادا لسعونا جيد كانو فست أفنيو سكن أفنيو ودوين كودو انتا بادن وي ديسانيهين تاين اس تريدو كالا تادا مركان فيرنو لنعا سكن أفنيو وي ديسانيهي إلا ثاد أها ثاد وي ديسانيهي 5 سيدو كالا تواي 11 A بس ودوين كاسو وي ديسانيهين وحا جراء ودادا 9 كو كالا تو إيو مدى 7 كو حادا قعان تلوها إيو إيو اللحدة لحدة تدبادا سيديد سغالك سد حداسة أدي أدو بابا سر سد حدانا مد قعنتها اللي جوها يا سد حدا كلانا إما كقندراس كي لقولي سلها من سجينا إن لقول دواق مركا هاوشة سوي ونسوا أفكار إنا وين جدا ما نسا لنا عودوين كي يدسم ياشي يوح بدن بس بدلي لكن عقبات بجرتا إنك استو عقبات داس أذن أديك كل جاهين ولو بهين يهاي بلشده حافظ الله في تهذو يجودي كان عصتها حافظ دين عقاب تهذا كقاتن دولة ده سنة عقاب تهذا كقات ودوين كان نوال رسا لكن عقبتها كجرا وحوي سوى جلعان أما بمرينا دي أبيهم مرين قريه ودوين كي بكابي وسارينهن وحد مودا دين عن نظافة أو بلشدهنا هنا كالن تهذا قاتن دولة ده سنة سيدي للربعين وقشقين ماشوا وكجرتا أريمها سيجا محا يجا نوقا قرشة سن حلبا قشنكا لبذن باكتشنا قشنكا ومسؤولية دولة هوسيه نيروبي متروبوليتان سيرفيسز تنكلنا وحويان جنع ستنا هي شعب كحافظة كنوع إن أي أروريان قشنكا وده ملكو أروريان أو أي سنداميان ولا جد قادو ماشاس مركا مشكلة لاس نيروبي يدم بكتشرتا قشن أرورين تا دبا كتشرة نظام أدق أو إسكوها لين كرا أو شوكتا أمله marka xafadaha qaar kood dadka ku nool waxay sameeyeen ayaga is xilqaamay shirkaday sameysteen qashinka ka qaada sewage ka ururiya qashinka xafadeenan ma sameeyin sidaas sida darteen wana ganacsiga ugu weyn magaalada ka socda qashin badan ba ku urura commercial ganacsiga xageeda iyo kan guriyaha marka hadii jeer waxaan anagu ku guubaabina ganacsatada xafada iyo shicirka iyo dawladda hoose inay isu yimaadaan oo ay ka tashadaan sidii ay u qashinka u guuri lahaayeen midalan sewage ka xafadan fast avenue janowarungi wala sameeyay iyo third avenue laakiin qashin baa laga buuxiyay marku roobka deeyo way bulaacayaan taasna waxay u baahan tahay qashinka shicibka inaanay ku gurin meelaha guriyahooda hortooda way ka ururiyaan oo meel ku ururiyaan marka isbeddel weyn xagga fikradda ayay u baahan tahay xagga sheeb ahaan Nairobi Metropolitan Services waxay qortay shirkada iminka cusub oo dad Soomaali ay ku jiraan shirkada Soomaali ba ku jira
oo qandaraas kala siiyay iminka marka anigu shirkadahaasi ay dadku Soomaalida leeyihiin waxaan leeyahay hawshiina qabsada qandaraas baa la idin siiyay dhaqaalad haysataan ganacsi baad gasheen hawshiina si fiican u qabsada si cadaalad ah waxaa wanaagsan xafadihiina uga shaqeeya midda labaad ganacsatada samaysta nidaam aad ku ururinaysaan qashinka idinka soo baxa oo meel ku ururiya laga qaado jidka dhexdiisa ha ku tuurina dukaamada hortooda ha ku tuurina shicibka guryaha ku jira guryihiinna hadda qashin ha ka dhigina meel intaad ku ururisaan meel laydinka qaada keena laakiin guryihiinna hortiinna hadaad ku daadisaan caafimaadkiina ciriiri gelaya wejigii iyo wanaaggii xaafadda halaabaya marka hawlo badan bay u baahan tahay taas markii horeen xildhibaanka noqdayna waxaan bilaabnay ololo fara badan oo aniguna fahanteeda ka qayb galayay qashin ururinta laakiin shicibka haddaanay u soo toosin haddaanay u soo baraarugin ganacsatadana aanay ku baraarugin arrintaasi hataa qashinka laba jeer saddex jeer maalintii haddii laga qaado hawl dhammaanaysa maaha nidaam iyo wadatashi iyo wada shaqayn iyo isxilqaan bay u baahan tahay arrintaasi oo aan doonaya inaan ugu baaqo ganacsatada iyo shicibka islii xaafadaha kale ee Kamkunji way isxilqaameen haddaad ka wareegto oo aad u wareegto xaafadaha nagu dhow qashinka suuqa laguma daadiyo meel baa lagu ururiyaa Kikomba suuqan weyn meel bay ku ururiyaan oo wiigiiba mar laga qaado marka way suutoodi kartaa dadku hadday isu yimaadaan oo ay ka tashadaan inay wax ka qabtaan mushkiladaas laakiin si haddaan loo soo baraarugin xildhibaan keligii waxba kama qaban karo waxaa kaleeto dadka aanay ogeyn in xaafaddan islii noof nin m c a ee dowladda hoose u fadhiya inay doortaan airbase oo soomaaliya m c a-ga airbase waa nin soomaaliya dowladda hoose u fadhiya m c a-ga california waa nin soomaali saddex nin baa noogu jirta dowladda hoose baarlamankeeda oo ku shaqale qashin ururinta dadkaana waa in loo tagaayo la soo toosiyaayo la gubaabiyaayo la yidhaahdo soo kaca oo xaafadda qashinkeeda iyo qashin ururinteeda qayb ka qaata dhinaca waxbarashada haddaanu nimaadno bal markaas barbar dhigta maanta iyo markii aad imanaysay iskuullada xaafadda ku yaala ama ku yaala waqtigaas waynu naqiinay maanta maxaa iska bedelay laba shay baan ka qabtay mid waxay ahayd dugsiyada burbursan in dhismo aan ku samaynay oo aan dayactirnay oo dugsiyo wanaagsan oo iminka lagu faani kara ay ka jiraan xaafadda aan kordhinay hataa waxaa jira dugsiya kuraasta lagu fadhiista aanay lahayn oo caruurta dhulka fadhiisan jireen taasi waan ka dhammaystirnay dhibka xaafadda tan labaad waxay ahayd nafisiyo ku filan inaanay jirin dugsiyada ardada oo arday fara badan meelo ka badan oo xaafadda ka baxsan xaafadda ay waxbarasho u tegi jireen waxaan kordhinay madarasooyinkii madarasooyin fara badan baan dhisnay boqolaalan waxaan kordhinay dugsiyada xaafadda markii aan anigu xildhibaanka noqday dugsi gabdhaha ay ka bartaan oo sare ma jirin iminka laba dugsi oo gooni u ah gabdhaha ayaan u dhisnay mid waa maina wanjigi secondary school oo iminka gabdhaha una markii hore labu ahaa hadda gabdhaha loo gooniya mid cusubna waxaan ka dhisnay shaurimoyo our lady of mercy girl secondary school baa la yidhaha 700 oo gabdhood baa maanta ka dhisnay kan kalena ilaa 600 1300 oo gabdhood oo markii hore xaafado kale tegi lahaa amase guryahooda joogi lahaa labada iskuulna waxaan ka samaynaynaa boarding waxaa jirta gabdha meelo fog aan tegi karaynin amase xaafadahooda ay fog yihiin amaba nairobi dibaddeeda ka oo iminka dugsiyadooda u hoydo oo waxbarashadooda dhammaysta waxaa kaletoon kordhinay cadada ardada dugsiyada ka dhigta anigu markaan imid inta badan dugsiyadu nafsiyadoodu way yaraayeen saddex jibaar baan iminka kordhinay 10 sane ina dhaafay dugsiyadeena iminka waxaa ka dhigtay 15,000 oo arday anigu markaan xildhibaanka noqdayna 6,700 meelahaasa ka dhigan jiray waxaase intaasoo dheer inaan caawino dugsiyada shacabku iska leeyahay ma aha kuwa private-ka ah waxaa jira dugsiya community integrated oo dadka muslimka ay iska leeyihiin waan caawinay in laysan la siiyo in loo ogolaado inay waxbarashada bilaabaan maantana waxaa jira ilaa 5-6 dugsi oo heer sare ah ay ka soo baxaan arday aad iyo aad u qiimo badan oo jaamacadaha ay galaan oo ay ka mid yihiin
دكسيا دكتور سومالي ده إسكالي هنا ريدس فيها أردت أجمع عدها تجينا عدد دودي بن كورديني وحنسو كورديني أو كله إن دكسي فرسما ده جعنتا أو هر سرا إن كورديني عفدة إسلي كم كونجي vocational technical training institute college أو حفدة إسلي كورديني أو لفوري سنة كان أو لابا بقولوا أردي إيمي كورديني فرسما ده جعنتا أي كوبرتان ومركي يجوه رئيسي عام وحان ديسني ICT Center أو Information Communication Technology غالو قبرتو أو أردي فرابدن أي دروس كاقاتان مالين كستابا أو لا أقوان سدو إيمي كادون كودن لسيجي يماد حتى أغا سيماها قود أو مدها ميدوبي بوقاشو كتاقي ICT غا Innovation Hub بالا إيرا هدا كاليفورنيا كتالا وحبرشا دا حق يدا مالا بدن وحكا قبرني باتشرا تبابراء سيني معلمين وندبادة أودرني أرداد أودبادة لودري مرايكنكا فنلاند مالبادن أي إنه هذا كسو أركان وحكا تشينا ماذا أخبرش هذا أرهنت أتكا هذا الشيء دوكسية فرسما ده قعانتو وكالاتو أما كان كمبيوتر كالوغو بارتو وكالاتو أي تيغا ما dadka soomaalida xaafadan ku nool ama guudahan inta badan waxaan ognahay dadku iyagu reer guuraasay u yihiin reemiyeen magaalooyinka soo galaan ganacsi iska galaan waxaad moodaa baahi badan oo dhinaca adultiga ah inay magaaladan ka jirto ama xaafada ay ka jirto wax qorsho ah ama ba in loo sameeyo iskuulad kolejiyo ay dadka lagu soo saaro qofki isagoo weyn dugsiga shahaadada dugsiga sare iyo hoose uu heli karo kadibna uu jaamacad aadi karo qorsho noocaas ah وقتهم دولة وحي عاوزة أما سئات كل جواب كرتا هنا يمل فرتو مركي باهي جود أي شرتو باهي ده سدات كأي قوانة وحبرشة ده دكسية ده برايفت كلاي هاي أي تجانين تود بدن دكسية ده أنا هبين كنا وال لجو بران كرا سبت دي حدنا ولا تيجي كرا وقت جد دون تيجي كرتا مركا مركي أنا جو أم باريتان كوسامينه عرنت عسين وحلاجة قوان كرا ده بدن بعير أنا جو ما إيمان كرنو مال دولة دا إسكالة دا هاي وفران سبحان ماذا إلى قربتي وحان دوني مال مركان دونو أن دروس كقادن كرنو نو فران حتى تكنيكال كوليج دوكسي كفرسما دا قعانت وحسو مالي وكو تشرا ما تشرا هده تشرا نقاد بويري أي ستيك وي مادان لكن سوالة بس تحقف لكن واحد أركي ساد دوكسية فرسما دا قعانتا ومسي أي ستي وداد برايفت إسكالة يهين أول بوحه، مركز سومالي ده قناهان ما تشعله، ما لها الرسم جايني مادان، وأي كسب حان حافظ دوده. مركز ويا حل بانه مدة سيادة هيد وحن دون هنا كود الباس رجع نسينا ده. حق. ويا مدة سيادة لفت هذا أي إنه وحبرش هذا أرضبة ضن با ودنير قار كوديهن كواينا نسكب بحين كرين كوالا غايا بيننا ودا اوودين افرتي سنة اسكول كينا رميان اما با جامعة دينا اسكب وضا بحيان مركا اد في رسو لعقت وحاجرتا لو تلقلو لعقت ان سي دي افتا وكالاتو الى اي حدا مركا اد قيمين كو سميسو وحقبت كيدا لنا عاس اد كاقا قبتاني ميا هاي حلكي لو باهنا متاقين يا هاي ميسي حسلا ده ولي ها حقا سياد بان وحوغا قواني لعاكتا لغو بحيو وحبرشادا دادكا لغو تاقيريو دادكا تاورتا يانا مركي هوري وييريد وان كوردين المانتو وحان قارسيني إلا صدن مليون أو شلين ساندكي مركا ساندكي وحان سينا إلا شانكون أفر كوني شانبقال إلا شانكون إلا صدن يسيديد كون أو قفنا ويكفى إليه مركا داد آدو فرب بدن بان جامعة جامعة دا في دوكسية دا فرسما دا كبحنا رونتنا وحوين بيترتا داد آنان مركي هوري تو دوكسيو دا سيو دا كريني و والدين تو دا آنا يوحبان هايسن أيان عاونا لكن سي مركا آد اكتو دادكا باهان إيا دا قالها لوغو تلقالي إن لوغو تاقيرو اسمالي دادكا باهان باكا بدن مركا needs assessment وحلى إرادان سمينا باهيدا السيدة وكالهو الرئيس مركا دادكا قاركي وحاد وقود تغيسا قرية آن كورانتا لهاين آن بيا لهاين بلا عدنا أي هرم رئيسو سيويجك وكبالا
dadka intiisa badana waxaad arkaysaa nin iska tabaryar laakiin se guri ku jiro oo koronto leh oo biyo leh oo telefishin guriga ay u taallo. Marka labada qof marka ay isqabtaan caruurtooda markaan isbarbar dhigno, kanaan korontada haysan biyahana aan haysan ee guriga jingadda ku jira ayaa ugu dhow inaan siino, inkastoo ninkan kalena uu baahan yahay. Markaa dadka intiisa badan ma fahmayaan oo waxay odhanayaan oo annagu waan baahannahay ma wax nala siiyo, baahidii baan islahayn. Dadka qaarkii ma oga saboolnimada ka jirta deegaankan. Dadkan jingooyinka ku jira ee slum areaska ku jira, nolosha ay ku nool yihiin waa nolol aad iyo aad u dhib badan. Waxba shaqo ma haystaan, waxba ma haystaan, qof garab siiya ma haystaan. Run ahaantiina Soomaalidu markaad barbar dhigto way jiraan dad aad u baahan oo iska dhibaataysan oo taageero u baahan, laakiinse inta badan garab bay haystaan, way is caawiyaan. Ka Soomaaliga nin Soomaaliya oo gaajo caawa ku baryaya xaafaddan inuusan jirin baa laga yaabaa, way dhici kartaa inuu jiro. Laakiin waxaan u malaynayaa ninkaasi nin dhawaaqay oo yidhi waan gaajaysnahay ma aha, waa nin gaajadiisa qarsanayo la aamusan. Laakiin dadkan kale markaad aragto waxaad arkaysaa nin aad iyo aad u dhibaataysan oo wax u soo birmanaya iyo wax u danqanaya uusan jirin. Meesha keliya ee uu ka dhaqaaqi karana oo laga caawin karana ay tahay annagu waan ka soo geli karno ardayga in laga bixiyo dugsiga sare ama jaamacadda. Marka aan fiirino waan ka gudbaynaa, laakiin midda igu dambaysa dhinacan waa sharciga oo kaleeto. Marka dhowitana waa soo hadal qaaday, laakiin si guud marka aad hadda maanta fiiriso suurtagalnimada dadka xaafadan ku nooli in ay markii laga reebo huduma santayadan oo sharciyada hadduu qofkii sharcigii ka lumo laysankiisi uu halkan ka ablay garayn karo, baasaboorkii uu ka ablay garayn karo, laakiin dhinaca ID-yada marka aan fiirino iyo waraaqaha dhalashada oo kaleeto iyo cabashooyin badan baa jiray, hadda maxaa iska bedelay? Way jiraan, laakiinse ninkii qofkii halkan ku dhashay amase ku soo koray dugsina ku bartay waalidiintiisana ay joogaan, inta badan way sahlan tahay annagu inaan wax u qabanno. Xafiiska laga goosto xafiiskayga isku xigaan waan ka warhaynaa, dad Soomaali baa ka shaqeeya xafiiskayga oo u turjumi kara, caawin kara. Laakiin qof waraaqihiisa ay ka kala dhiman yihiin, inta badan waxbaan uma qaban karno. Qofka markaad tidhaahdo waraaqdaa keen oo soo dhammaystirna, inaanay kugu soo noqon baa laga yaabaa. Laakiin wax badan baan ka qabannay intaan xildhibaanka noqdayna. Kumanaanan dhallinyara oo ku soo koray amase ku dhashay waxna ku baranaya deegaankooduna halkan yahay, halkay toos uga qaateen oo wax dhiba ma qabaan. Iminkana waan ku gubaabinaya kuwa waraaq la'aan ID la'aanta inay noo yimaadaan oo aan eegno waxa ay haystaan iyo waxa ka dhiman. Waan la talinaynaa, waan caawinaynaa, waan garab qabanaynaa. Xafiiskana wuu furan yahay, diyaar baan u nahay inay qaataan ID-gooda. Ha soo baxeen, hayse soo sheegeen xafiiskayga ha yimaadeen. Xafiiskaygu wuxuu u furan yahayba iyo saldhiggiisaba waa in uu caawiyo shicibka dhibaatooyinka ay ka qabaan xagga dowladda inuu u fududeeyo. Marka diyaar baan u nahay inaan caawino wixii dhibkaasi uu haysto. Wayahay, waxaad soo socda hadduu ilaahay yidhaahdo doorasho, dad badan baa waxay isweydiin karaan xildhibaan Yuusuf Xasan Tolo muu soo noqon doonaa mise uu iska nasan doonaa? Arrintaas iyada dad runtii waan yaabanahay, sababtoo ah kursiga keliya ee aan ku leenahay Nairobi waa Kamukunji. Dadka Soomaalida ee su'aalahaasi i wareysanaya anigu, ayagu miyuusan hunguri ama si xanuun ka haynin, miyaanay ku dirsanin in kursiga nin Soomaali oo walaalkood uu hayo, miyaanay rabin kursigan inuu gacanta dadka Soomaaliyeed ku sii jiro. Marka anigu diyaar baan u ahay, 10 sano ina dhaafay Ilaahay mahadi, dhib badan baa na qabsaday, rafaad badan baan soo marnay, laakiinse Ilaahay wuu naga badbaadiyey. Xaafaddeenna way noo dhisantay, waan sii dhisaynaa, wixii dhammaystiranna waan diyaar baan u nahay inaan soo qabanno. Laakiinse nooma suurtoobayso inaan hawshaasi sii wadno haddii kursigan Kamukunji aanan la daaficin, ninka xildhibaankii hawshaas soo qabtayna aan dib loo soo dooran. Marka anigu waan taaganahay, diyaar baan u ahay inaan hawsha sii wado, wixii dhammaystiranna haddii aan soo dhammaystirno. Arrinta
aqabadaha ama dhibaatooyinka ka soo gaaray Kamakunji waxaan ognahay qarax lagu la beegsaday oo aad muddo dhaawacay dhibaatooyinka ku soo gaartay hadana ka caafimaad qabto maalin dhaweeyta waxa soo baxday in governor hore ee Nairobi uu yiri waxaan la soconaa oo ognahay dadkii xildhibaan Yuusuf Xasan dhibkii la gaarsiiyay ka dambeeyay waxaan ognahay inaad booliska tagtay oo xarunta CID-da inta tagtay aad soo qoratay in faylkii dib loo furo aad codsatay maadaama waagii hore la xiray bal arintaas iyada aha suurtagalnimada in faylkii dib loo furo oo dacwadaasi ay guuleysato iyo ilaa iyo hadda halka ay marayso runtii waa sidaad sheegtay si lama filaana ayuu ninkaasi khadka social media-ga u soo geliyey magacaabayna qofkii uu ku tuunsanaa arrintaasi markaasi anigu runtii arrintaasi aad baan uga naxay walwal badanna way gelisay ninkii dhibkaasi geystay inuu nool yahay oo suuqa dhex socdo marka anigu run ahaantii markii aan ka kabmay dhaawacii igu dhacay qalbigayga waan ka saaray waanan cafiyay dadkii ii geystay dhibkaasi laakiinse anigu ma cafin karo qofkaasi sababtoo ah 8 qof oo aan waxba geysan buu dilay oo dhiiggooda uu qabaa dad fara badanna wuu dhaawacay marka arrintaasi markay soo baxday anigu biliiskan dib ugu noqdo waxaan idhi waxaaban haynaa qof leh waana qaanaa qofkii geystay dilkaasi iyo qaraxaas waxaan doonayaa dacwadaasi in dib loo furo oo ninkaasi iyo dadkii kaleeta ee lasoo sheegayba in lasoo waristo marka agaasiimaha baaritaanka biliiska DCI-ga wuu ii ballan qaaday wuxuu yidhi faylkaasi waan furaynaa dib baan ugu noqonaynaa dadka la sheegayna waan soo waraysanaynaa markaasi waa dacwo socoto oo aan ka warhayno oo aan aada ugu rajo weynahay natiijada ay la soo bixi doonto mayno aanu gudubno xildhibaane waddanka Kenya aynu joognaa Soomaali maynu nahay siyaasadda 10 sano ee lasoo dhaafay amaba 20 sano ee lasoo dhaafayba isbeddel badan baynu ka sameynay haddaan Soomaali nahay kuraasta aqalka sare ee dawladda ama aqalka hoose oo kaleeto gobanarraynu leenahay oo hadda Northern Kenya oo kaleeto Soomaali badan baa ku jirta halka marka aan fiirino waddankii waxaa ka jira guux siyaasadeed oo uu keenay qorshahan Building Bridges Initiative BBI doorka Soomaalida kaalintooda maanta kaga aadan arintaas bal marka aad fiiriso maxay tahay ka siyaasiyiin ahaan runtii siyaasiyiin ahaan Soomaalidu qayb weyn bay ka qaataan siyaasadda dalka iminka sidii hore ma aha dad tira yar oo dhaqaale yar la haysta oo sida xayawaanku kale loo ugaadsada oo carar ku jiraan ahaan jirnay anigu markaan waddan ku soo korayay dhaqaalaheena aad buu baabaasanaa deegaanka Soomaaliyeedna deegaan aad iyo aad u litu ahaa xagga horumarka codna kumaanan lahayn waddanka doorashadii ugu horreysay waddanka ka dhacday ee 1963-kii hal soomaali ah oo xildhibaan ah ma jirin soomaalidu way diiday doorashadaas inay ka qayb gasho maantana ilaa 6 xildhibaan baa ka soo gala deegaan kasta haddaad eegto Mandera Wacheer Garissa saddexda gabnar ee Garissa iyo Wacheer iyo Manderana waa soomaali gabnar ku-xigeenka Isiolo waa soomaali xildhibaanada soomaalidu kuma eka deegaanada soomaalida ay ku badan yihiin Nairobi baan ka soo galnaa Migori baan ka soo galnaa oo xuduudda Tanzania agteeda Mount Kenyan ka soo galnaa Laikipia oo xildhibaan soomaalidu ka soo galaa guddiga wasaaraadka laba wasiir baan ku leenahay safiiraan leenahay agaasiimayaal baan leenahay ma jirto laan dowladeed oo nin soomaali uusan ku jirin maanta marka senataraan leenahay marka dadka soomaalidu meesha ay joogaan xagga siyaasaddu waa meel aad iyo aad u fiican inaan sii kororsanno ayaa loo baahan yahay marka marka dhaqdhaqaaqan siyaasadda iyo isbeddelkan siyaasaddana soomaalidu iminka way firfircoon tahay oo way soo toostay hataa dhowaan soomaalidu iyo dadkan aan walaalaha nahay ee oromada xisbi bay samaysteen la yiraahdo UPIA movement gabnarka Mandera xisbi buu samaystay ay isku baahaysanayaan waxaa kaleeto xisbigaasi ku jira gabnarka Marsabit dhaqdhaqaaqyo fara badan oo sidaasoo kaleeta waddanka ka socda marka run ahaantii waxaan u arkaa in wax u soo kordha mooyo wax ka dhimi doona inaan soomaalida jirin meesha aan soo gaarnay
حسابتنا نوي سوكر كوردي كرتيدنا دقالنا نوي سوكر كوردي جرعسي وين بان لنا هاي ودت سيدي هرولي تمنيه ونسكوف فلنا هاي أنا ونفانتن وحنا جم قانون بدنمو هدي أن جارس وشيري يا مانديرا يا سيولو مارسبت يا مويال تتك كونل سوماليدي اورمد يا تانا ريفا اي سوي مدان اي هل اور سمستان وحين نكون دونن قود ادوين قبل با احنا كقادن كار سياسه دوله لكن ايدو سدا تاي وحن اركا دورشدا سو سوت سوماليدو اني حسابته سو كوردي دونتو ميل بدن ان لفلنين اي كسو غلي دونان لكن سوما موقت دربا مركي اد فيريسو ان حزبغان لبد حزبيه حدا لا كلا سميه نودن كينيا دربو ماشاس كلا قيب سنان ان ايمان دونتو او قودودي اي ديب كو نوقن دونتو وا دبتاس يادان ميدسنين كولاي تبا قوداد من لكن سه وحا في عنن حزبي ايغو اي ماموشان او اي كاتاليان ان اي ليي ايا دانتا انتي مركي هورب وي كلا قيب سنايه حزب الان بكو كلا قيب سنايه marka xisbigu inuu san kala qaybinayn baan u maleeyno sababtoo ah nimba xisbigiisu waxbu ku qaadan kara codbu ku yelan kara oo isbahaysi yar baa dhici kara iminka reer mandheer haday isu tagaan oo reer masabad iyo ay isbahaystaan quwad yar bay noqon doonaan quwada yar hadii ay ku biirto Garissa iyo Wajeer oo ay isqabsadaan quwad kari kasii weyn bay yelan karaan marka waxaan u maleeynaa inuu isu toosi doonaan دنت جود مثلا هذا جود إن من نمذوا أي كلام لقمة معن معنا إيه واي هاي قبل قبل ذي برامج كنا سو جارني وحان جعلان لها حال مرينا مكوي عليو أرين تبي بي آي أو كلاتو وحاجرة وات كوك على غيب سنتين إذا كك صوم عليه حان وحد مودا كلا غيب سنتين إنه حتى إنه يفوجاتي أو إن رجيني حزب جبلي أو المودون ويرك على فرفرين هاي قيمنا مدحينا كل حين كحقي سيفوجاتين قيمنا دينا عن مدحوينا هي een hoggaamiyaha mucaaradka ee Raila Odinga halkaas marka aad fiiriso ma awoodi weydeen xil dhibaan in inta isu timaadaan aad dhahdaan war Soomaali baynu nahay inaga danteena hal mid weeye BBI dan inta dantu inoogu jirtana aynu ka midowno waxayna dan inoogu jirinaan dawladda kala doodno runtii taasi waa la wala isku dacay waana la tijaabiyay laakiin sababta siyaasadu shakhsi ahaan baan ugu jirnaa shakhsi kansana wuxuu eegaya dantisa guud ahaan iyo deegaanka laga soo doortay iyo sidii uu siyaasad ahaan u badbaadi lahaa oo haddana u guuleysan lahaa marka nin kastaba markuu eego deegaankiisa ama deegaanka degmadiisa marka hore wuxuu eegayaa shakhsiyadiisa laakiinse bisel anagu aan ku gaarno oo aan ku tashano maslaxada guud waana isaga nimaadna weli maanu gaarin inta biselkaasi laga gaarin doonana ninkastoo siyaasi oo aan anagu tirsanayno waxa laga yaabaa inuu ku jiro xisbi kale amase xisbiya kale laakiin taana dib ma leh maadaama hadday xisbiyadaasi hadhowto guuleystaan waqtigii Kibaki sidaasi Soomaalidu kala qaybsanayd kuwii Kibaki la soo galayna dowladda ay qayb kaga soo galeen kuwii Raila raacayna dowladda ay qayb ka soo galeen marka dhan kastaba waan ka muuqanay faa'iidana way leedahay khasaarana way leedahay laakiinse ugu dambeystii wax maslaxada guud iyo danta guud ka fiican ma jiraan marka waxaan rajaynayaa tan iyo intay doorashada dhicin in aan soo toosi doono muujin doono midnimo iyo wadajir iyo wadaxqabsi meelina naga soo jeedsano maslaxada dadka soomaaliyeed ugu dambeyntii si guud soomaali baa tahay meelo badan oo dhul soomaaliyeed ka soo shaqeeyay nin waxaa tahay ee dad badan ay waxyaabo badan ku garanayaan haday waqtigaagii hay'adaha tahay haday waqtigaagii BBC do kale tahay wariyaha ahayd hadda xildhibaan baa tahay siyaasadda Soomaalidu meel walba ay joogto ma degana oo caqabado badan baa jira bal taladaada guud ee waaya aragnimo Soomaalinimo ed maanta u diri lahayd gudahan umada Soomaaliya runtii haday kulli tabanagu wax noo dhaama Soomaali degan oo dhisan oo wada jirto oo isjecel ma jirto mathalan hadaan eego Muqdisho markay burburtay ayaa midnimada Soomaali u dambeysay burburkaasi dhaawac weyn oo Soomaali aanay ka soo waaqsan qaxooti baa la noqday waa la barakacay adduunka lagu faafay marka shaki kuma jiro in midnimo loo baahan yahay haddii dadka Soomaalida aanay wada tashan
danta guud iyo qaranimada Soomaaliyeed aanay horey marin burburkan iyo kala qaybsanaasha Soomaaliya ay ku jirto way ku jirtaa way ku jiraysaa waligeed marka runtii waxaan ka jeclahay inay Soomaali midowdo oo ay wada tashato oo isu timaado oo ay ka shaqeyso danta guud ahaan ma jirto marka walaaladay kuwa naga maqan ee meel kasta joogaanba waxaan ku talin lahaa in la iska ilaaliyo qurunka nabaabiye qabiilka nin kastaba reer buu ka dhashay Boris Johnson waa nin Turkiya waa dhalashadiisii hore Biden meel waa nin Irish dhalashadiisii hore ah laakiin se waxay door dhigeen inay qaranimo iyo midnimo iyo wanaag ay raadiyaan marka qoys wax laguma dhisi karo qabiilna waxba laguma dhisi karo waa inaan ka tanaasulnaa oon waaya aragnimo ka qaadanaa 30 sano ee dadka Soomaaliyeed dibka haystay oo aan ka tashanaayo ka soo toosnaa oo aan u fikirnaa danta guud ahaan danta guud ahaan marka aan ka fikirno in sinimaadno wax badan baa isbedelaya Soomaaliyana waxay noqonaysaa wuxuu noqonayaa wadan dhisan oo xoog leh oo laga dambeeyo oo laga cabsado dadka Soomaalina xarun iyo qaran ay ku soo hirtaan ayay helayaan marka run ahaantii wax ka wanaagsan oo la sameyn karo ma jiraan wayah dawdayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa wareysigaasi gaarka ah ayaan la yeelanay xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Kamankunji Yuusuf Xasan Cabdi oo xaafadda Islaahay qayb ka tahay waxaana wareysigan inta badan ku falanqeynay xaaladda guud ee deegaanka iyo waxyaabaha deegaankaasi horumarka ay u sameeyay iyo waliba kuwa soo socda ee xildhibaanku uu sanadka u dhiman waqtigan hadda la joogo amaba doorashooyinka dambe uu qaban doono tan iyo intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono waa dhammaan baahdoonkayba loo idin la sidaasiyo nabadgelyo.